garaadada gobolka Sool oo hadda warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo maalintii labaad uu si xidhiidh ah dagaalkaasi uga socdo madax dhaqameedka ayaa soo dhaweeyay hadalka madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo taageeray go'aankii ka soo baxay shir u socday bahda dhaqanka ee Sool alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa bihi nasta'iinu ala umurdiyya wa diin wa sallallahu ala sayidina maxamed wa ala alihi wa saxbihi وسلم وسلام يا صحافة يود يا شدقن كاسم هذا ما يصف لي دمانتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهو صحافة كان ما أنتوا كسابسين يا وحوي مركو وهو الرئيسة إن أنا كور بحنه دولة في الدرال كالصومالية سودوين تأي سودوي سيكو أمدي كسب حي كلها دقن كأي جورتيد يود يا ش يا علم هذا يا عقاشة قبل كسول أفديي أم قبل هذا إس سي شركة أفديي go'aamadii kasoo baxay inay dawladdu soo dhaweysay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana taageereynaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha iyo dhamaan xukuumadaba arintaa waa ku bogaadinaynaa waxaan leenahay waxay ahayd mar hore in arintaa la arko haddii aad aragteen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waa dadkiini weeye waxaan waa dadkiina dadkaad madaxda u haydeen waa dadkaad u dhaarateen waa dadkii ma leedii weydiinayo oo aranayo la oranayo waa dadkaad u dhaartay xagaad koobtin weeye dadkan waana dadka ku suntan umada Soomaaliyeed isku haynteeda ilaalinta midnimada umada Soomaaliyeed dadka ku suntan weeye taariikhda u leh waa darawaash oo darawishti weeye dadkii hore ugu dhintay oo mar dhexe ku dhintay oo haddeer ku dhimanaya weeye xaq bay u leeyihiin in lagu bogaadiyo xaq bay u leeyihiin la iskarab taago xaq bay u leeyihiin in ma aragtayeen dhibaatooyinka lagu hayo loo sheego adduunka wali waxaan leenahay kasi kordhiya intaa kasi kordhiya adduunkuna ha arko adduunkuna ha loo sheego qodob waa qodobka qodobka labaad kale waxa weeye dagaal baa maalintii labaad soconaya magaalada ka soconaya dad badan dhintay xalayto dad fara badan baa maaragtay la aasay magaalada oo cagaf cagaf lagu aasay maantana sidoo kale dad badan baa dhintay sidii shalay oo kale waagu markuu bariyay ayaa weerar la soo qaaday salaadii subax markaas saa uga baxnay baa saacad bay ahayd ayaa la soo qaaday dad badan baa ku dhintay wali haddii rabadii way soconaysaa waxa kale oo jira arrimaha bulshada noloshii oo dhan washadii biyaha iyo meesha ceelka biyaha ka imanayay ayay ku dhufteen qoryo ku dhufteen oo biyihii way jaray biyihii waa la jaray waxa la jaray cusbitaalkiiba oo dadkii dhaawac ahaa iyo meydkiiba yaalo ayaa hooyayaal ku soo dhaceen oo ay yani meedkiina mar labaad ku dhaceen dadkii dhaqaatiirta ay wixii aan fariir ku dhacay ay ku kala yaaceen oo dagaal aan naxariis lahayn weeye adduunka waxaan u sheeganaa iyo hay'adaha xuquuqul insaanka arrimaha in hoos loo eego hoobiyaal la dhacayaa korontadii baa la gooyay oo waa mugdi oo waxa weeyadana magaalada korontadii waa la jaray marka arrintaasi ummadaan u sheegaynaa waxaanu leenahay war hadda dagaalama saan goobnimo dagaalama asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh